markana deeq la cageed oo ka timi Soomaalida ku dhaqan wadanka Belgium ka ayaa waxa loo qaybiyay dad dhibaateysan oo ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Iran iyadoo bulshada lacagta la gaarsiinayo arrinka aad uga mahadceliyeen Xuseen Cabdi Jimcaale wariyaha RTN ee gobolka Iran ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray Jaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium ayaa deeq lacageed oo ka timid waxa la gaarsiiyay qoysas ay saameyn ku yeelatay fatahadii dhawaan ku dhufatay Beledweyne. Deeqdan ayaana lagu gudoonsiiyay goob la isugu keenay dadka si loogu siiyo deeqda lacagta ilaa 60 qoys oo ah dad danyar ah. Ayaana la siiyay deeqda lacagta oo ruux kasta oo ka mid ah dadkaasna la siiyay lacag dhan $50. Wakiilada deeqda lacagta loo soo wakiishay bixinteeda oo kala ah Mowliid Maxamed Macallin iyo Axmed Garaad Faarax ayaa si wadajir ah uga hadlay halka ay lacagta ka timid iyo dadka ay gaarsiiyay. Jaaliyadda reer Belgium way mahadsan yihiin deeqda ay soo dirsadeen walaalahooda ay u soo dirsadeen reer Beledweyne fatahaaddii annaga waxay noo soo xilsaarteen waan gaarsiinay waad u jeedaan markay walaalayaal waa mahadsantihiin waxaad gaarsiiseen oo noo soo wakiilateen annaguna waa gudbinay lacagtaadna soo gaarsiiseen oo ahayd $2,914.1 annagana walaalihii loogu talagalay waan gaarsiinay dadkaan u jeedaan waxaan siinay $10 adinkana waxaad la soo baxdeen wax ka khayr badan ilaahay idinku bedelo ducada anagu idin duceyno waxaan filaynaa inay mid ka badan ay ayagu idin duceeyeen ilaahayna uu idin aqbali doona waana arki doontaan marka waa mahadsantihiin mahad u haydii ka gaarto tirada dadka siirsan oo gaarayso maxuu ahaay lixdan ruux walaal maxamed celinaya walaalaha reer Belgium muslimiinta ah isku xilqaamay inay dadkaas walaalahooda u gudmadaan saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeel waxaanu soo gaarsiiyeen deeq lacageed ay noo soo wakiisheen inaan dadkaas danyarta ah isugu jirta curyaamanka dadka indhahala dadka danyarta ah agoomada inaan anaguna aan gaarsiinay marka waxaan rajaynaynaa inay iyaguna idii soo duceeyaan anaguna waxaan leenahay waxaad noo soo wakiilateen waan gudbinay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqda lacagta ayaa ka mahadceliyay arxeen walaalayaasha reer Belgium deeqday inoo soo dhiibeen walaalaha inoogu soo dhiibanay gacanta u soo gashay waa lala siiyey xoolahaas yacni ma taqaanaa lacagtaas konton ayaa walaalayaashaasu na siiyeen deeqda aad noogu soo dhiibteen waa mahadsantihiin reer Belgium waana daba socnaa deeqdaas alla nooga soo qaaday addoommadaas islaamka reer Belgium haddoo ku mahadsan yihi ilaahay idinkiisa maxaa lagu siiyaday $10 aliisi maxaa nolosha ka bedeli kartaa yaa wax badanay ka bedeli kartaa siiyo walaalaha muslimiinta wax loo soo dhiibay waa ku mahadsan yihiin waana lagu sinay waxa la wixii loo soo dhiibay waa ka qabnaa qeyr allaha siiyo ayagana kor allaha u qaado magana leeyihiin maga rasuul muraadkooda allaha sahlo maxaa lagu siiyaday saasaan leynaa $10 lacagaha laysii noloshaada maxay ka bedeli kartaa noloshayda waxay ka bedeli kartaa wax weyn ka bedeli kartaa $10 baabuuraan ku sii raaca ayaa $4 ayaga hareysa waa ku mahadsan yihiin muslimiintay ka timida naftoodii waaridkooda allaha cafiyo waa ku mahadsannahay waa mahaday qabaan tan iyo fatahaadii kadib jaaliyadaha soomaaliyeed ee ku nool wadamada kala duwan ayaa dhaxda u xirtay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadkii ay saameynta ka soo gaartay fatahaadii baaxadda xooganeed ee ku dhufatay Beledweyne xuseen cabdi jimcaale barnaamij gaargalka rtn Beledweyne